laga soo xiray hargeysa xarunta dhaqanka isagoo bandhig suaaneed ku leh xadriga abwaanka lagu soo qabtay waa xadrig sharci daro ah sifahii sharciga ahaa ee sharcigu dhigayay looma marin iminkana muddo maalin ah iyo xoogaabuu xiran yahay waxay gu maqaalaa in loo haysto sida boolisku u xaqiijiyey ama baikooda ay soo dhigayeenba in loo haysto bostiyo iyo qoraalo uusoo dhigay ku baahiyay bartiisa facebook oo ah inuu ku taageero hwant taasaa loo soo qoray qoraalka runtin waxaan u arkaa inay ya caburin tahay la caburinayo abwaanka xor buu abwaankuu yahay inuu hadlo oo fikirkiisa cabiro iyo muwaadin kastoo somalilan ku noolba qodobka labiy sodonaad ee dastuurka qaranka iyo mabaadi'da guud ee dastuurka iyo xeerka xuqlinsaanka intuba waxay u dammaanad qaadayaan muwaadin kasta inuu cabiro xor u yahay inuu cabiro fikirkiisa hab qoraal iyo hab suugaaneydba inuu ku soo bandhigo si xeerka waafaqsan ayuu xaq u leeyahay deetan shacraawi lagu xidhayaana dee waa tu xaqa u lahaa inuu fikerkiisa cabiro xaq buu uleeyahay de muqaadiniinta kale somalilan buu kala mid yahay de dimuqraadyadii di, aynu ku faanay jirnay de waxaa ow ka ahayd in xoriyada hadalku somalilan ay magaranaysaa de xarkaha goosatay ayaa kamid ahayd detiina waxaad moodaa inay soo benoobayso maanta maaha dhowr jaro horena dee way dhacday in suxufiyiin yaabwaano iyo bulshada kale ee muwaadiniinta ah oo ra'yigooda cabiray in lasoo xedray way dhacday dee waana wax aada runtii u foolxun cid walba oo xariggan wax ka geysatay kuna nug leh waxaanu ugu baaqayaa in ay sharciga kusoo noqdaan in sifo sharciga waafaqsan dee qofka muwaadinka ah ee ra'yigiisa cabiray haddii looga fursan waayo in magaranaysaa dee lasoo qabto sifo sharciga waafaqsan in loo soo qabto ayaanu ku baaqaynaa

intaa horana looga hadlay iminkana aan sheegayo waxyaabaha xuquuqda uu qofku xaqa u leeyahay marka la xiro iuinuu magaranaysaa helo waxaa ka mid a in waalidkii qaraabadiisii iyo qareenkiisiiba intaba inuu sida ugu dhaksaha badan u helo oo loogu sii daayo ayuu dastuurku qoraya waana xaq iyo xuquuq aasaasi a oo qofka maxbuuska magaranaysa uu leeyahay dee waxay ka mid tahay sharci darooyinka dee ma garanaysaa baahsan ee waddanka intii muddooyinka uu dambeysay kasoo ma garanaysaa ka jiray buu ka mid yahay waxyaabahaasoo kale caragtida qofku cabirayaa waxay ku xidrhan tahay inta aanu qaranka iyo shaksiyad qof kale aanu ku xadgudbayn bayeenen ayay ku eg tahay laakiin qofku sharci ahaan aragtidiisa xor buu yahay wuu cabiri karayaa dastuurkaan u dammaanad qaadaya aad aadbuu maadsan yahay daawadayaal garyaqaanku oo ka hadlayay xaiga abwaan cabdurshacraawi ctrni waa hoyga agabka electroniga atialcridadeawixii faahfaahino dheeraada kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda